qof walbo annaga naga mid ah, maalin walbo wuu hadlaa, xamaali walbo leh, daqiiqad walba ama sakan walbo wuu hadlaa. Laakiin weliyaa isweydiiyey, hadalkan aan ku hadlaayo ilaahay ma jecel yahay mise wuu necban yahay? ilaahay ma raalligelina mise wuu ka xanaajina? dembi miyaan ku helaa mise ajiraan ku helaa? naar miyaan ku gali doonaa mise jannaan ku gala? sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago afar kelimood uu ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecel yahay. haddaan si kale u dhigo, afar kelimoodu aad u fadli badan. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وللجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحان ربا إنا كل وذاقو أفر كلمة وآتو قيمة بضن إلهي كو أبوري جعليها هدبا أفر تاس كلمون محيهين محال لقوهرا قورمان الله أقرستا أفر تا كلمون ولا ليال وحاواي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر مر كلامك سؤالنا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أفرتان كلمون وقتي الله لو وقتي قرتا ديه كرتا صبحا ديه كرتا أو الظهرا ديه كرتا أو عصرا ديه كرتا مغرب عشا سرير تاد أذيقو صار adigoo gaarigaaga wadatid, adigoo shaqadaada ku jirtid, waqti ma lahan, nambarna ma lahan, markasta ku celceli. Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila allaahi arbac laa yaduruka biayihinna badat: subxaan allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. riwaaye ka rasul sal slam wuxuu ku yidhi: afdalu lkalaam, ilaahay kelimooyinku u jecel yahay kelimooyinka ugu fadli badan waa afar. kaa rabtidna ka bilow, kaa ka bilowdid wax dhib ma lahan, waa subxaan allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. xadiidkana waa saxiix, waxaa soo saaray imaam muslim. haddaba walaalayaal, xadiidkan suu u gaaban yahay, fiiri afar kelimood toban sakan keliya kuu qaadanaysa. daqiiqadii waxaa laga yaabaa inaad tiraahid toban mar ama labaatan mar inaad tiraahid ayaa laga yaabaa. fadligiisana fiiri, waa kelimooyin uu ilaahay jecel yahay. intaa keliya ma ahne, subxaan allaha ku jirto miisaanka buuxinaysa iyo alxamdulilah. mid walba fadli gooniya kusoo aroori, subxaan allah kaligeed fadli gooniya kusoo aroori, alxamdulilah kale fadli gooniya kusoo aroori, allahu akbar fadli gooniya kusoo aroori, laa ilaaha ila allah fadli gooniya kusoo aroori. afartooda marka isku darsatid, marka oo markasta tiraahid, waa axabu lkalaami ila allah. ugu dambeyntii walaale, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarma inaan carabkeena barno inuu ku celceliyo. kulli waa hadlaysa hadal wanaagsan ama hadal xun laga yaaba inaad ku hadashid, laakiin carabkaa ku tababar inaad tiraahid subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. gaariga markaa wadid, shaqa markaa ku jirtid, markaa socotid, ha iloobin, khayr allah ku siiyo. walaalaha kalena usii gudbi, ha ka faa'iidaystaan waxaa laga yaaba inaad ajir ku heshid. jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.